Pues ya ves, alguien va a venir a llamar. Mi niña. Waxa la bedelay gudoomiyihii hore waxa la soo magacaabay nin cusub. Bal waxaad ka warantaan haddii aynu gudoomiyaha cusub aynu u qorno warqad uu qaladaadkii hore uu lahaa gudoomiyihii hore si uuna isaguna inoogula dhicdhicinta qaladaad. Aniga ayaa inoo qorayay inoo bilaaba. Waniyo waa runtii saaxiibayaal. Waxa uu ahaa nin aan shaqaale ahayn wax naxariis, haba yaraatee. Maalintii uu aabbahay dhintay ayaan ku yidhi taxsida naadi ay fasax. Kadib waa ninkii igu yidhi intaa taxsida fadhido, robootkii laga rabay soo diyaar. Waniyo ninka aanu xafiiskiisa maba tegi jirin waa nacaybanaya. Adoo arrin sira kala hadlaya, ayuu meel bulsho mujtamac dhexdiisa isaguna kala hadlaya. Maba tegi jirin ba markaan iyo. War balsuu sheekada ay naga waalinay. Aniguba ninkaas arrin aan fiicnayn baan ku arkay. Oo dadkii hortiisa ayuu kugu fadeexadaynaya. Anigu laftarkeyga ninkan waxaan ku nacay. Ku dhiirigeli maayo, waxba ku sheegi maayo, waxyaabo qaar rabana ku tilmaami maayo. War dee arrinkaas aanu igu dhacay waa kii bil lacagta iga jaray. Wani anigu ninka waxaan ku necbaa sababtoo wuxuu ahaa qabyaaladiiste. Dadkii intay xigtada yihiin unbi soo dhaweysan jir, inta kalena uu iska fogeyn jir. Iyo waa runtaa, warigii maare ninkaa ninka balan xun. Aamusa, gudoomiyaha cusbaaba imika soo socdee. Salaam calaykum. Iska waram. Gudoomiye, waan ku faraxsanahay inaad noo timaado. Hadda ayaanu ku sheekaysanaynaa kuu soo dhaweynahay. Waad mahadsantihiin. Gudoomiye, ha warqadda waxaan ku soo marnay. Waxaan idiin sheegayaa siyaasaddiiba iyo sida wax u maamulayo. Qof kastaa waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Qofna xafiiskayga ma iman karo isagoon ogolaashahaysan. Qofka shaqadiisa ka soo bixi waayo waan cunqaadayaa. Qof kastaa shaqadiisa siduu u qabanayo isagaa garanaya. Qofna yaanu iga filan naxariis. Dawada qaladka koowaad ee dadka madaxda ay sameeyaan ama maamulayaashu ee maamul waxa weeye inuu ugu hanjabo ama inuu ku maamulo shaqaalihiisa hanjabaad. Inuu shaqaalihii iraahdo ninkii maamulaha ama madaxda ahaa haddaad shaqada qaban weydo waa lagu ereya, haddaad shaqada kasoo bixi weydo laguma dalacsiinayo, haddaad shaqada qaban weydo sidaasa la sameynaya. Oo shaqaalihiisi ugu hanjabo oo markasta uu ku cabsiiyo ciqaab haddii shaqada qaban waayaan. Qaladkaasi wuxuu keenaa qofka shaqaalihii inuu runtii ku noolaado cabsi uu ku noolaado. Shaqada markuu qabanaya uu isiraahdo war malaha wax laga yaabaa ninkii meesha haystay, haddii aad sida rabta siduu rabaa aad u qaban weydo inuu qalad kaaga imaado oo ciqaab kaaga timaado. Dawada qaladkaasi waa kii koowaad. Qaladka labaad ay maamulayaashu galaan waxa weeyaan inay la tacaatufi waayaan shaqaalahooda, inay la dareen noqon waayaan shaqaalahooda. Shaqaalahooda dhib baa soo gaari kartaa, mid baa xanuunsanaya, mid baa xaalad caafimaad geli kara. Gabadh hadday tahay waxa laga yaabaa xaalado gaara inay ku sugan tahay. Waxaasoo dhan hadduu u aabbayeeli waayo qofka maamulaha ah oo shaqaalihiisa uu u naxariisan waayo oo la tacaatufi waayo, iyadana waxay keensanaysaa shaqaaluhuna inay nacaan, ninkaasna ee maamulahina uu qalad maamul galo. Tusaale ahaan, qofkii shaqaalahaba aabbihii dhinta, markaas u yimid ninkii madaxda ahaa ee maamula ahaa, markaasuu yiri aabbahay baa maanta dhinto, tacsidii baan tagayaa. Markaas waxa uu ku yiri, tacsida marka aad tagto inta tacsida aad fadhido kule waa la fadhiyaaye, ribootkii loo baahnaa bal soo qor. Arrintaasi maxay ku keenaysaa qofka shaqaalaha? Waxay ku keenaysaa inuu ogaado ninkan meesha haystaa ee maamulaha kahi inuu marnaba aanu u naxariisanayn, marnaba aanu dareenkiisa eegayn, oo isagoo runti tacsi ku jira uu ka raba haddana ribootina soo qor. Marka dawada inuu la tacaadufo qofkii shaqaalaha ahaa ninka maamulaha oo xaaladahooda oga ka xanuunsanaya, ka dhibaataysan, oo xaaladaha uu la socdo oo u naxariisto, waa qodob muhiima. Haddii kale waa qalad uu ku jira ninka maamule. Qaladka saddexaad ay maamulayaashu galaan waxayaan ama managersku ay galaan wax weeyaan, iyagoo xafiiska soo xaadiri waaya, iyagoo shaqada iman waaya, waa qaladaadka ugu khatarsan. Qofka shaqaalaha ninka maamulaha ah markasta laga waayo shaqadiisa, way dhici kartaa inuu maqnaado, laakiin options waa inay jiraan. Uu ugu talagalay markuu maqan yahay in la isticmaalo oo runtii maqnaanshihiisa aan la tabin, waa inuu hawsha delegation ku sameeyaa. Waa in la helaa qaabab loola soo xidhiidhi karo oo shaqada ku socon karto. Taa waxaa kuu sii raacaya
وحلمذا يسوق أو شجع الباب كهتو صاحده وعذبان يسوق الكرين ومقناش يدل فيه ذو تاو حلاصي مذا يسوق أو شجع هذه حفيز كسنغلا مركز مدة كسأبوحان الله وضفريه وهذا استرادني كمانجر كأقل دتك أو وضفريه أركيسه ومرك أنا ذحب أشيء كرين أو نسير أشيء كرين الله جودا مقلايو وحكلك أنت نكي مانجر كها قرد بكتيرة سابتو أنا وقت الله لأني كمانجر ككليجي وقفكي وحسر وحيا جار أربعة وحسي وقش عن كرو ضاود قلادات كمانجر سكوا كله وحكم هذا نكي مانجر كإنه ديرجل ويا شقالة شقالو ديرجلين بوا بهين وحب بهين إن رنتي كلمات ونوصل لقو إراهضة إن حال ذه هذا لا صعضة نكي مانجر كوا إنه لا صلا قفك الشقالة شقذيز نكي مانجر كوا حتى هذانو ديرجلين aan wax wasiin in ka shaqaalaha aha laakiin marku ninka shaqal uu ogaado ninkan manager-ka inuu la socdo xaaladiisa shaqadiisa uu la socdo oo horumarkiisa arkayo qofka ma shaqal uu ku farxayaa laakiin ninka manager-ka hadii dhirigelin laga waayo hadii kalmad wanaagsan laga waayo hadii laga waayo shaqaalihiisa la socdo shaqada ay qabanayaan ka fiican iyo ka dadaalaya waxa hadii laga waayo ninka shaqal hoos buu dhacayaa marka manager-ku qaladaadka sameeyo waxa kamida isagu shaqaalaysa dhirigelin waaya dawado waxa kala qaladaadka kamida manager-ku ay kala dhiki manager-ka aha ee maamulaha aha oo aanay uba cadeyn ahdaaftiisu aanay cadeyn fiishkii halka u socda aan garanayn shirkadan campaign-kan wasaaradan meesha uu geeyayna shirka bacdi sanadka bacdi lixbanka bacdi ma garanayo taa waxa ku sii raaca oo waliba taa ka dhalanaya in shaqaalihiisina ay garan waayaan waxa qabanayaan ninka shaqaalaha duu garan way maxaa laga raba halkee baa loo socdaa bishan maxaa la raba inaad xaqiijiso sanadkan maxaa la raba ahdaaftaad gaadho waa maxay haduu waxa garan waayo waxay tilmaamaysaa qalad inuu ku jiro ninka maamule sababta isagii baan u cadeyn manager-ka markaan isagu cadeyn barta loo socday shaqaalahan u cadaan mayso marka waa muhiim in manager-ku vision-kiisa halka u socda ay cadaadaan daawad qaladaadka manager-ku ama maamulayaashu galaan waxa kamida ninkii maamulaha ah oo shaqaalihiisa hagi waaya toosin waaya shaqaal qofka shaqala shaqada marka loo diro wuxuu baa in la toosiyo in lagu daba galo la yiraahdo sida uu qabo qaabka u dhigo qaabka u dhig oo haduu qaldamo la toosiyo haduu u garan waayo la saxo haduu qofki shaqaalihi waayo baa cid toosisa cid siisa runtii talo iyo saxitaanba siisa qalad bay noqonaysaa waxa laga yaabaa qofkaasi inuu sanad ka dhan dadaalayo aakhirka resultiga uu soo saaraana uu noqdo resulti qaldan oo kuwii loo baahnaaba aan ahayn qalad waxa ku keeni manager-ka manager-ku waa inuu haga oo la socda shaqada la qabanayo sida loo qabanayo daawada qaladaadka khatarta ah ee manager-ku galaan waxa kamida bala keesa kara qofka shaqada inuu ka tago qofkii manager-ka ahaa oo meesha ka dhaxsabay shaqsi jecelaysi oo shaqaalaha qaar jeclaada shaqaalaha qaar soo dhaweysta qaar fogeeya qaar markay u imaadaan farxa oo sheekeeya oo soo dhaweeya oo qalbi furan iyo waji furan ku soo dhaweeya qaar kale markay u soo galaana wajiga muujiya cara muujiya runtii wajigiisa isku qabta nacayb muujiya arintaasi waa arrimaha tilmaamaya khatar inuu ku jiro manager-kaasi dhinaca maamulka shaqaalihi waa inuu ku sinaadaan oo si siman aad ula wada shaqaysaa ninkastana shaqadiisa oo keliya oo lagu qiimeeya qiimeyntu waqti bay leedahay qaabna way leedahay daawada waxaa kamida manager-iska ay galaan qaladaadka ay manager-iska iyo maamulayaasha galaan waxaa kamida ninkii maamulaha ahaa oo shaqaalihii oo fadhiya ninkii shaqaale qaladka sameeyey ku fadhiixaynaaya ku ceebaynaaya hebel qaladkaas sameysay kanaad sameysay kanaad sameysay shaqaalihi kula dhabba maqlaaya bal marka qaar wax laga macaamishayna maqlaayaan baa laga yaabaa bal marka wax laga yaabaa dad baan oo kala duwan inay maqlaayaan arrinta saxma ninka shaqaalaha ah haddaad rabto inaad saxdo waa inaad gaar ugu sheegtaa gaar u saxdaa haddii laakiin aad si leedahay si guud waxaan u wada sax si guud u hadal maamul iyadoo la wada fadhiyo wada hadli kartaa laakiin qof gaara fartaha ku fiiqine sheeg qaladkaasi inuu jiro iyo sida loo saxayo laakiin qof gaara inaad target ka dhigato oo markasta qaladaadkiisa aad sheegto shaqaalaha gudahiisa waxay tilmaamaysaa si gaara qofka inaad maskaxda ugu hayso daawada qaladaadka maamulayaashu sameeyeen manager-isku waxaa kamida iyagoo ballanta qaadaha kasoo bixi waaya ninka manager-ka intuu u ballan qaado shaqaalihiisa
waxaan ku kordhinayaa mushaharka waan ku dalacsiinayaa sidaanan ka dhigaya wuxuu ku balan qaaday qaban waaya oo shaqaalaha u qaban waaya oo kambanigiisa wasaaradiisa u qaban waaya waxa tilmaamaysaa in manajerka qalad weyn uu ku jiro oo xaggii ballanta ah qaladka ugu dambeeya ku soo khatimeyna ee manajeriska iyo maamulayaashu ay galaan waxa weeye ninkii maamulaha ahaa oo ku mashquula tafaasiishii hoose shaqadii hoose ay lahaayeen shaqaalaha hoosaadku inuu soo ku mashquulo manajerka waxa laga yaabaa inuu ku mashquulo big picture-ka shirkadda iyo xiriirkeeda weyn iyo strategiyadaha guidelines iyo policies iyo procedures waxa la waaweyn ee hagaaya ee ka haynaa riixaya inuu ku mashquulo la rabaa shaqaalaha hoosaadku waxay ka shaqeynayaan hoose inuu isagu ku soo hoos noqdo oo maalinkaas waxaas uu ka shaqeeyo looma baahna marka inuu ninkii manajerka ku mashquulo tafaasiisha hoose detailska hoose oo ilaabo ka tago wixii ka sareeyay qaladaad badan bay tilmaamaysaa waxaa tilmaamaysaa inaanu ogolayn qofka shaqaalaha maskaxdiisa inuu isticmaalo inuu creativity la imaado in qofka shaqaalaha shaqada isagu u qabto siduu rabo u qabto qaabku islee saas ugu fiican u qabto ayaa tilmaamaysaa manajerku inuu rabo inaanu rabin waxa tilmaamaysaa manajerku inuu rabo shaqo kasta isagana uu ekaato siduu jeclo kaliya loo qabto qaab kale aan loo qaban meesha maxaa ka baxaya markaasi creativity ibdaaci soo kordhintii qofkii shaqaalaha inuu isticmaalo fikirkiisa iyo caqligiisii tartankii wax badan baa meesha ka baxaya dabada 10 qalad waa 10 qalad oo ay sameeyeen manajerisku oo loo baahay runtii inay ka digtoonaano si kambaniga iyo shirkad iyo wasaaradda meesha ka shaqeysa ay u noqoto meel caafimaad qabta intaasi ku soo koobayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh